biyaha ugu barakeysan dunida waa biyaha zamzamka. Waxa ayna dhaqaatiirta biyahani zamzamka ay ku sheegaan in ay yihiin biyo ka duwan biyayaasha kale. Waxa ayna raaciyaan in jinka bani aadamka biyahani zamzamka faa'iidooyin xad dhaaf ah inay u leeyihiin. Biyahani zamzamka waxuu ilaahay ismaaciil iyo hooyadiisii haajar ugaga soo saaray meel cidlo oo lama degaana iyaga oo ku sugan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu go'aan ku gaaray in labadiisii dumar ee Saara iyo Haajara in uu kala dheereeyo waxuu ilaahay halkii uu dejiyey Haajara uu kagaga soo saaray biyo qulqulay oo zamzam ah. Waxa uuna ceelka biyahani zamzamka uu ku yaalaa meel ka agdhow Kacbada, gaar ahaan maqaamu Ibraahim agtiisa. Malaayiin qof ayaa sanad walbana biyahani Kacbada ka caba. Xitaa qabaa'ilada qaarkood ee mandiqada carabta degan biyahani zamzamka waxay u isticmaalaan xanuunada qaarkood ee ku dhaca, waayo waxaa la soo wariyaa in nebiga nabadgelin xayskoonkiisa ahaatee uu yiri biyahani zamzamka hadba qofka niyadda uu ku cabo ayay faa'iido ugu leeyihiin. Si aan u bilowno macluumaadka biyahani zamzamka, haddii aad wax ka faa'iido si aan u soo badino macluumaadka caynkani oo kale, laqsar mahadsanid. Biyaha zamzamka waxaa dunida oo dhan laga helaa dhulka barakeysan ee Kacbada hareeraheeda. In biyahani adduunka oo dhan hal meel oo gaar ah oo barakeysan in laga helana waxa ay khubarada iyo dadka cilmi baarayaasha ku kadhiftay in biyahani baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO cilmi baaris biyahani zamzamka ay ku sameysay kadib waxa ay ku sheegtay biyahani in ay yihiin kuwa ugu nadiifsan dunida wax micro organism, bakteri iyo virus ama wax ilmaata oo biyahani ku dhex jira ma ay jiraan, waayo maanta biyaha tubada ee sida tooska aynu cabna waxaa laga dhaxli karaa xanuuno kala duwan. Biyaha sida tooska dhulka uga soo baxayna waxa ay khubarada ku sheegaan in ay xambaarsan yihiin ilma aragto jeermisa, waana sababta biyaha caafiga dadka badan ay u doorbidaan. Inkastoo macluumaadka iyo micro organismka biyaha ay ku habboon tahay in muuqaal kale oo gaar ah aynu ka sameyno, haddana wadamada horumaray inta badan ceelasha waxaa lagu shubaa daawooyin jeermis dilayaal ah, sidaasina waxaa lagu soo yareeyaa saameynta caafimaad ee dadkay u geysan karaan. Balse biyaha zamzamka waa kuwo saafi oo nadiif ah, wax ilma aragtaa oo ku dhex jira biyahani ma ay lahan. Biyaha zamzamka dhinac waa biyihii nebiga nabadgelin xayskoonkiisa ahaatee qalbiga looga daahinyay xilligii Isra wal Mi'raaj iyo xilligii nebiga nabadgelin xayskoonkiisa ahaatee uu yaraa. Waxaase cajiib ah biyahani laga soo bilaabo Kacbada inta aanan la dhisin ka hor ilaa maanta, iyaga oo weliba meel qaas ah oo kooban laga helayo ma ay dhammaadaan mana ay gumsadaan. Waxaana sanad walba ka caba malaayiin qof ee xujay ah. Waxa uuna qof walba u soo qaataa biyahani zamzamka ah daafaha dunida, dadka iyaga oo rumaysan in caafimaad biyahani ay ka helayaan. Waxaana laga yaabaa in aad in badan maqashay qisooyin dad badan oo biyahani zamzamka ku sheegaya in ay ku caafimaadeen, sida dhabta ahna biyahani waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa caafimaada. Biyaha zamzamka waxa ay xoojiyaan adkaysiga unugyada jinka. Qofka haddii uu xanuunsan yahay biyahani waxay u yihiin kuwa daawo u ah. Sidoo kale biyahani kaliya ma aha biyo, waxaa sidoo kale dhexdoodii laga heliya elementiyo sida macdanta oo kale. Qofka qaba xanuunada macdanta yaraanshaheedii sababa, biyahani zamzamka waxay u buuxin karaan booska macdanta. Sidoo kale biyaha zamzamka qofka waxa ay siiyaan energy positive ah. Aqoonyahanadu waxa ay ku sheegaan qofka fizikaal ahaan iyo ruux ahaanba biyahani waxa ay siiyaan nashaad iyo firfircooni. Xitaa waxaa la dhahaa dadka isboortis yahanada ah, biyahani maalintii subaxii aroortii hore haddii ay ku bilaabaan waxa u kordhaya performansiga shaqada maalintii, waayo biyahani mar haddii ay yihiin biyo saafiya jinka bani aadamkuna 70% waa mid biyo ah. Qofkana biyahani saafiga xilli hore ee subaxii ah haddii jinkiisu ay galaan waxa ay maalintiisu ka dhigtaa maalin nashaad iyo firfircooni ah. Indhaha iyo araguna biyahani zamzamka sida karootada oo kale waa kuwa muhiim u ah oo araga ziyaadin kara. Jinka gudihiisuna biyahani waxa ay mujaadalo adag ay la galaan bakteriyada iyo waxyaabaha jeermiska ah.
waxa ayna awood u leeyihiin biyahani in ay dilaan wax walba oo jeermisa. Qubara ayaa si ay u tijaabisay biyaha zamzamka ah, waxa ay laba dhalo dushoodii ay saareen bakteeriyo, kadibna dhalooyinka midood waxa ay ku shubeen biyo zamzama, halka midda kalena biyo caadi ah ay ku shubeen. Markii mikroskoobka dhexdii dib loogu fiiriyey labadii dhala, waxaa la arkay dhaladii biyaha zamzamka ah ee bakteeriyada la saaray in ay dhimatay wax dhaqdhaqaaq ahna biyihii zamzamka dhaladii la saaray bakteeriyadeedu waa laga waayay, halka dhalada kalena bakteeriyadii kale la saarana weli ay nooshahay. Waana sababta biyahani loo dhaho awood ay u leeyihiin in jirka qofka xanuunada ay ka nadiifiyaan. Kiimikaaliska kale ee ku jira danteeduna sida magnesiumka iyo kalsiyumka dantiisuna waxa ay xoojiyaan biyahani lafaha qofka. Unugyada trombositka ee junkuna waxaa la arkay in biyahani zamzamka ay kordhiyaan. Unugyadan oo ay kordhiyaanna waxa ay sababtaa sidoo kale in unugyada lokositkuna ay bataan, tanina silsilada dhiigga waxa ay kordhinaysaa difaaca jirka. Difaaca jinka oo kordhana waa jinka oo awood u yeeshta in wax kasta oo halis ah oo bannaanka uga imaan kara in keligii uu isku filnaado. Waxaa cajiib ah waxyaabahan oo dhan xilli dadka aanay ogeyn xitaa in biyahani hab caafimaad oo kale inay u isticmaali jireen. Ilaa maantana dadka qaarkood biyaha zamzamka waxa ay soo dhigtaan iyagoo caagag ka buuxa guryayaasha, waxa ayna caado ka dhigtaan in biyahani sida maalinlaha ay u cabaan. Haddii adduunka oo dhan meel walba biyahani laga heli lahaa, waxaa hubaala in dadka oo dhan biyahani ay ka dhigan lahaayeen biyaha kaliya ee cabitaanka loo isticmaalo. Sidoo kale biyahani zamzamka madax xanuunka, wareerka, kiilada oo badan waxaa la ankay in caafimaad ay u tahay. Dadka miisaanka jinkoodii culus yahayna biyahani marka ay daa'imaan waxa ay biyahani qofka ka dhigan qof dhangan oo kale, sidaasina qofka oo aanan dhib la kulmin muddo kooban gudaheedii si isku dheelitiran ayuu qofka kiilada jinkiisii u soo yarayn karaa. Nebi Maxamed nabadgelyo xayiskoonkiisa ahaatee waxaa sunno u ahayd in dawaafka kadib uu amray in xujayda biyahani ay cabaan.